xanuunada ku dhaca keliyaha ayaa noqday 10kii sano ugu dambeeyay mid ay ka cabanayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego 5 arrimood oo ka dhaawici kara keliyahaaga adigoo aanan ogeyn oo ay tahay in aad ka fogaatid. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah caadooyinkan inaad leedahay ama si maalinlaha aad u sameyso. Haddaba intaan u gudgelin waxaan si gaar ah kaga codsanayaa in aad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ugu faa'iideystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsan. Keliyuhu waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Caafimaadka keliyaha ayaa muhiim u ah qofka, la'aantoodna way adag tahay qofka inuu si caafimaad leh ku noolaado. La socodka iyo xanaaneynta keliyahaaga ayaa muhiim u ah caafimaadkaada iyo ladnaantaada guud. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego caadooyinka maalinlaha oo qofka uu sameeyo oo si fudud ku dhaawici kara ama ku dili kara keliyaha asigoo aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah caadooyinkan inaad leedahay. Qodobka ugu horeeya, cabista yar ee biyaha. Cabista yar ee biyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee keliyaha dhaawaca, maxaa yeelay aad ayay u dhaawacaan keliyaha. Oonka, fuuqbaxa ama cabista yar ee biyaha. Fadlan qaado biyo kugu filan ugu yaraan 12 koob maalintii ama 3 litir oo biyo ah. Iskuna day in aad jimicsi sameysid sida rucleynta iyo orodka si biyuhu ay jirkaaga uga baxaan. Qodobka labaad, waxyaabaha kale ee keliyahaada dhaawici kara oo ay bulshada Soomaaliyeed aad ugu badan tahay waxaa ka mid ah isticmaalka badan daawooyinka bilaa dhakhtarka, gaar ahaan daawooyinka kaarjibiyaha ama xanuun baabiyaha iyo daawooyinka qalajiyaha. Waxaa laga yaabaa qofka si maalinlaha in uu farmasiga uga soo iibsado daawooyin bilaa prescription ama bilaa dhakhtar oo si fudud ku isticmaalo. Fadlan gacantaada ha isku dilin oo ka fogow isticmaalka badan daawooyinka bilaa dhakhtarka. Qodobka saddexaad, waxyaabaha kale ee dili kara ama ka dhaawici kara keliyahaada waxaa ka mid ah xakameyn la'aanta xanuunada daba dheeraada ama chronic disease-ka sida xanuunka macaanka iyo dhiig karka oo aan la xakameynin. Isku day in mar waliba aad la socotid xanuunadaas. Haddii aad leedahay ama aad qabto xanuunka dhiig karka ama macaanka iyo wadna xanuunka, waxaa loo baahan yahay mar waliba in aad la socotid oo aad si joogto ah ugu cabirtaa guriga. Haddii xanuunka tusaale ahaan waxaad leedahay xanuunka dhiig karka, waxaa loo baahan yahay in aad si joogto ah aad u cabirtid oo guriga aad ku cabirtid oo aad la socotid. Haddii uu kacsan yahay aad dejisid, haddii uu dhacana aad sare u soo qaadid oo normalka aad ku haysid. Sidoo kale haddii aad leedahay macaanka, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad mar walba normalka aad ku haysid oo aad la socotaa dhakhtarkaaga. Haddii aad xakameyn weyso, waxaa laga yaabaa xanuunka macaanka ama dhiig karka in ay dilaan ama ay dhaawac gaarsiiyaan keliyahaaga. Fadlan isku day inaad mar walba xaaladaada caafimaad oo aad ka warhaysid. Qodobka afaraad, waxyaabaha kale ee keliyahaada dhaawici kara ama dili kara waxaa ka mid ah maandooriyaha ama muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka, qaadka iyo khamriga. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee dila keliyahaada. Sidoo kale waxay leeyihiin xanuuno kale oo halis ah oo naftaada khatar geli kara. Fadlan jooji isticmaalka badan ee muqaadaraadka. Qodobka shanaad oo ah qodobka aan ku soo gabagabeyn doono, fadlan jooji isticmaalka badan milixda ama cusbada. Waxay badiyaan sodium-ka oo waxay si fudud ku kicin karaan cadaadiska dhiiggaada, gaar ahaan haddii aad leedahay ama aad qabto xanuunka dhiig karka. Waxay si fudud ku kicin karaan cadaadiska dhiigga oo waxay dhaawici karaan keliyahaada. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaada oo qaado guud ahaan talooyinka aan kuu sheegay. Ha iloobin in aad muuqaalka share gareyso oo aad la wadaagto asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iideystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo.